salaamullahi caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu liban xasan show ayaa daawanaysaan kuna soo dhawaada wararkii iyo warbixinnadii uuugu dambeeyey waqhtiyadan oo kale bogeyna youtube-ka aad ka daawataan waa saddexda bisha afaraad abriil labada kun iyo afar iyo labaatanka dhowr qodob ayaan saaxibayaal idiin hayaa waxaana ka mid noqon doonaa donald trump wuxuu yidhi soo galootiga gelaya maraykanka waa xayawaano ee ma aha bini'aadan muxuu arrintaasi ula jeeday muxuuse sidaasi u yiri geesta kaleetana kulan uu jo biden isugu yeeriyay muslimiinta si afurwadareed uu ugu sameeyo ayaa la kansalay ka gadaal markii muslimiintaas ay diideen inay la fariistaan jo biden waxaan sidoo kale saaxibayaal falanqayn ku sameyn doonnaa maantana aan meel isla dhigi doonnaa iiraan iyo isra'iil dagaal miyaa ka dhexeeya iraanse ma u jawaabi doontaa israiil haddaise u jawaabto wadooyi neeco u mari doontaa maadaama labadaas dal ay kala fog yihiin qodobadaasa kuba kalayan saaxibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa eebaweyne hadii uu raalli ka noqdo hadiiad igu cusubta inigu soo biro sbribetsi gambaleelkana furo wx talo tusaale ahna qaybta hoose omntgaigula wadag warbixinada goosgooska ee yaryar aan marka hore idinla wadaago oo caalamka laga hadalhayo saddex dowladood oo kale ah jaban taiwan iyo filipiins saaxib yaal waxay soo saareen digniin ku aadan sunaami heerkiisu sarreeyo oo ku dhufan doono dhulkooda ka gadaal markii xalay saddexdaasii dalba laga dareemay dhulgariir aada u kooban inkastoo meelaha qaar lasoo warinayo in dhulgariir xooggan laga dareemay taywan waxay tiri dhulgariir xooggan ayaa laga dareemay n meelo badan oo xeebaha dhulkeeda ah sidaasi lamid a sida jaban iyo e philipiines ayaa xaqiijiyey hadaba do saddexdaasi si, dowladoodba waxay shacabka xeebaha degan ka dalbadeen inay soo guuraan si deg deg ah ilaa iyo inta laga ogaanayo xaaladda ama inta ay xaaladda ka degeyso j m a e, hayadda la yiraahdo ee u qaabilsan arrimaha saadaasha hawada ee japaan waxa ay e leedahay dadka waa inay kasoo guuraan jasiiradaha ok, okinawa, okinawa miyokijama iyo sidoo kale yayyama si degdeg ahna ay e, ugu guuraan dhul kale maadaama halkaasi sunaami xooggan uu kusoo food leeyahay xalay ayay soo baxday warbixintan intaas ayaa oga baxayaa warbixinteena xigta ayaan fiirinayaa jo biden xalay afurwadareed ayuu doonayay inuu u sameeyo muslimiinta sida madaxda ganacsatada dadka magaca leh ee wixii la halmaala waana kulan aalaaba dhaco xiliyada ramadaanka oo aqalka cad kulan logu qabto muslimiinta kulankan saacadihii ugu dambeeyey oo la qaban rabay waa la kansale sababtan waxay tahay muslimiintaas ka qeybgalaysay oo sheegay inaysan jo biden la kulmeynin xoga hoose oo la helayo waxay leeyihiin kulankan la kansaray wuxuu kusoo aaday ka gadaal markii muslimiintan ay digniin u direen ama madaxda sare aan rahde ama gudiyada ay ku mideysan yihiin muslimiinta ee dalka mareykanka ay digniin u direen madaxda ka qaybgeli lahayd kulankaas oo waxay yidhaahdeen jo biden rooti kulama cunayno aqalka cad ee mareykanka xili isla jo biden uu yahay ninka hubka u diraya israel si loogu xasuuqo isla muslimiintaas <muchos> jo biden uu rabay inuu kulanka la yeeso ama inuu afrudareedkaas usameeyo ugu dabeyn klagu kala tagay marka jo biden iyo aqalka cad ee mareykanka iyagoo wxoogaa iska dhigayo inay iska daboolaan bahdilkaas loo geystay maadaama kulankii ay soo qabanqaabiyen la fashiliyey ayaa waxay yiraahdeen nkulankaas afuru ahaa laakiin afurwaan iska dhaafnay waxaan ka dhignay kulan caadi a oo muslimiinta iyo jo biden ay yeelanayaan minaha kulan ayaa loo bedelay meesh ahayd arwadar aa boori aamarkan aan firino donald trump donald trump wuxuu uh, yiri soogalotiga mareykanka tegayo waa xayawaano ma ahaba bini aadan hadalkaas wuxuu ka jeediyey xalay isagoo ka hadlayay michigan musharaxan republicanka ah ee xilka madaxtinimada ugu sareeyo ayaa wuxuu leeyahay dadka soo galootiga maraykanka ayaa ah dadka ugu badan ee geysto falal dembiyeedyada sidoo kaletana qalqal geliyo amniga dalkaasi maraykanka hadalkan waxa uu jeediyey ka gadaal markii uu isku dayay inuu la kulmo qoyska green bay oo ahaa wiil mxuaaymaya magaciis waa liad leken reeley oo wiil laba iyo labaatan sano jir ahaa kaas oo kasoo jeeda georgia islamar ahaantana la sheegay in nin soo galooti ah oo venezuela ka yimid uu dilay trump wuxuu yiri dadka soo galootiga ah weeye kuwa dhibaatada geysanayo hadalkiisa oo kooban wuxuu yidri dimuqraadiga waxayna leeyihiin micnaha joe biden iyo kooxdiisa waxayna leeyihiin n dadkan xayawaanayaan loogu wacin soo galootiga laakiin wuxuu yiri bini aadan maba ahan mar kalean ku celinayaa bini aadan ma ahan waa xayawaano sidaasuu yidri donald trump oo abadi ku todo toankilaa abadi kun koy abaatank madaxweynaha dalkaasi ka ahaa eahaate dhaatada iyo macluumaadyada la helay waxay sheegayaan in dadka soo galootiga iyodadka u dhashay mareykan markala isbarbar dhigo in dadka maraykanka u dhashay ayyihiin kuwa geysanayo falaldambiyeedyada sidaas daraadeed jo biden si alla ayuu soo galootiga u diidanyahay mooye sida hadalka u dhigayo oo ah soo galootiga ayaa geystaan falal dambiyoedyo waxba kama jiraan qodobkaasna intaas ayaan saaxib iyaal oga baxaya bal aan dhinac iska dhigno arimahan muxuu ahay iraan bal aan soo qabto warbixin ku saabsan oo qaar ka mid a asxaabta nagu xiran ayaa waxaan arkay iyaga oo su-aale ka keenayo iraan iyo isra-iil inuu dagaalba ka dhexeeyo bal qodobka isla fiirin marka iraan baa la sugayaa inajawaabbixisoaaa markira ayduqeyndiay raarirn jaaabmabixinara guud markaafiirino labadan dal dagaal u ka dhaxeya oo dagaa la-aan maaha dib marka loogu noqdo labadii kun iyo lixdii aaaamid horaantabaduabadanabaaawedinmudawaxaye iran sidee ujawaabi doontaa maadaama iyada dhulkeeda aan lagu beegsanin oo diyaaradaha israiil aana duqeyn ka geysanin iranyamarairnsid uga jawaabi doontaa dhowr wado ayaa u furan iran laakin hadana dhowrkaas wado way xadidanyiiin tusaale ahaan iran waxaa u furan inay isticmaasho xisbulla horenawaanoga hadlay xibula waxaalaleywaxahaystaaninkabadan boqol iyo konton kun oo gantaal ah iraan waxay awood u leedahay inay si fiican u qalabayso xisbullah oo lubnaan joogta maadaama lubnaan iyo israil ay xad leeyihiin sidaas ay xisbulla weer ugu soo qaado isral taas way awoodaan laakiin hadana isral waxay umuuqataa arintan ina waa horaba ay kasii fikertay oo dagaalkii todobadii octoobar markuu bilowday israel dad badan ayawaxay ka rartay xadka udhexeeya israel iyo lubnaan marka waana tan keentay gantaalada xisbullah ay soo tuuraan meel cidla iskaga dhacan dbd dankaa iransoo marto wuadidanaa d gantaaadii waaweyn la isticmaalo mooye gantaalada caadigaa meela gaarayaan majitiyinwayticmaali karaa rnotiyinaataageeraanotiyint din d gantaal hdheer lasoo siiyo mooye gantaaladan caadigaah ee hadda haystaan yamen intay kasoo tuuraan ilaa iyo israal masoo gaari karaan waxaa jirtay warbixino maalmoaan idinla wadaagay xotiyintwaaseegeen gantaal aysoo tuureen in ilaa yo sra kusoo dhacameel kamida marka waan mar ma dhif iyo naadir a ayy gantaaladaas xootiyiinta badacakasoo turaan rauoodhaa aauwa laga hortegi kar waxaa sidoo kale jira kooxo kale oo ciraaq ka dhisan waxaa la yirada axis of resistance waa dhowr kooxo oo yaryarwey khatib xisbullaha kamid ah kooxdii sheegatay in ay ka dambeeyeen saddexdii askari ee mareykanka ahaa oo lagu dilay urdun hadana hadii la yirahdo ciraaq baa laga soo tuurayaa gantaal ilaa iyo israel haddana way kala fogtahay marka kooxhii rakooxihii iraan ee u isticmaali lahayd dagaalkan waxaweye qaarkooda awood malahan qaarkooda isral way ka fogyihiin marka laga reeba ibula oo kliyaara kooxahaas dhinacaan iska dhigaynaa waa la isticmaali karaa laakin wayxadidayiiwoodooaaiaran sidii isral ay iiraaniyiinta ugu beegsadeen meel ka baxsan iiran oo suuriya ah iraan iyadana meel ka baxsan isra-iil ma ku beegsan kartaa madaxda isra-iil so-aashaasdaad isweydiiso way ku beegsan kartaa tusaale ahaan kun sagaal boqol sagaashan iyo labadii waxaa jirtay bom muxu ahay ku qarxay safaaradda isra-iil ee kulahayd argentina sagaal iyo labaatan qof a ku dhimatay israel waxay ku eedeysay xisbullah iyo iran inay ka dambeeyeen labadii kun laba iyo tobankii diblomaasiyiin ayaa lagu dilay dalalka hindiya iyo gorgia iyo thailand oo israliyiinah dhammaan dilalkaas isral waxa ku eedeysay inay ka dambeeyeen iran inkastoo iran ay beenisay marka qaab noocaas oo kale waa laisku dili karaa iran inay beegsato safaaradaha dalalka kala duban ae israel kuleedahay sida israel iyadaba ay u beegsatay diblomaasiyiintii iran ee suuriya ku sugnaa taas waa la isticmaali karaa laakiin haddana waxaa la leeyahay niraan taas waddadaas inay qaado looma male looma maleynayo n haddana waxaa la leeyahay qodob kale weeye n ka waran isra mxuu ahaye iran inay si toos ah dagaal militari oo toos a ah la gaso aatoos aaorarintawaysamayn uh, kartaa laaknhadaawaxai um, aolo xdiairan hada dagaal toos a kusoo qaada isral iral waxaa u hilin doonaa dowlado badan oo reer galbeed a iral hada waxay umuuqataa in lagelinyo godoonllitnadd iran ay soo weerarto reer galbeed oo dhan oo hadda geeska gelinaya oo go-doonka gelinaya isral way soo kacayaan dibay usoo kacayaan ralbay taageerayan ral meesaa faaidmar ku lahaankaraabr oonsi dagaa baahisoabtaa dagaala inu weynaado in lagusoo duulo marka lagusoo duulana ina reer galbeedk tira hayaa walagusoo duula ilaan hadda waxay isku aragtaa waxoogaa in oo geeska la gelinaya marka iran tallaabooyinkeeda aada bay u xadidan yihiin geesta kale marka daawadayaal n wargeyska ama warbaahinta chennel twelfe la yidraahdo ee isra-eil kasoo baxda waxay leedahay xalay oo arbaca ay e soo gelaysay micnaha n kumanaan kun oo qof iyo ciidamada booliska ayaa isku dhacay gaar ahaan halka uu guumeystaha xoogga ku haysto ee qudus ka gadaal markii dadkaas kumanaanka ah oo dibadbax dhigayay ay e, isku dayeen inay xoog ku galaan guriga ra-isal wasaare benyamin netanyahu sida sidoo kale uu qoray wargeyska iyo decoth ahronoth kumanaan kun oo dibadbaxayaal ah ayaa doonayay in ay gurigaas galaan iyagoo oo dalbanayo doorasho xilligeeda kasoo horumartay in, in israiil la so, uh, ay ka dhacdo sidaasi lamid ahna in heshiis degdeg ah lala galo xamaas si loo soo furto maxaabiista waxayna sheegeen inaysan waa inay ka daali doonin dibadbaxooda taasi waxay horseeday in ciidankii gumeystaha uu ka hortago dadkaas dibadbaxa da. dhigayay geysta kale markaa wasiirka amniga gudaha ee israel ninkii layihaahdo etamar bingrieve ama genvir wuxuu aada u eedeeyey in ciidanka ama ciidanka uu isaga hogaaminayo oo uu leeyahay dadkan maxaad uga dulqaadanaysaan dad doonayo in ay amniga ra-iisul wasaaraha waxyeeleeyaan maxaad indhaha uga fiirsanaysaan dadkan waa in aad qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo taasi waxay horseedee marka in dhowr qof in halkaasi lagu xirxiro dadkan waxay sidoo kale isku dayeen waa dibadbaxayaasha inay xiraan wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada qudus ee mxuagelay a saaxibiyaal habeen walba dadkan dibadbaxyo ayay sidan oo kale sameeyan saaibyaal iyo ogolaada aniga inaanintaas kusoo afmeero ahbaaraadkan gaarka ah eidinkaga imaanayay boggaan youtubeka ku leenahay ee ldibaan xasan show intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amana hadlo